madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga Yurub Ambassador Tine Intermel oo ay weheliyeen safiirka Sweden Ambassador Ben Lindgren iyo Maria Greenfield oo ka socotay xafiiska midowga Yurub ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana kulanka lagaga wada hadlay doorashooyinka ku soo fool kale jamhuuriyadda Soomaaliland iyo baaraha ku soo noqnoqday Soomaaliland iyo gacanta midowga Yurub uu ka geysan karo mustaqbalka iyo kor u qaadidda iskaashiga dhex mara jamhuuriyadda Soomaaliland iyo midowga Yurub. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Cali Bile.